KNN kusoo dhawaada xubinta maanta kale maxaa dunida ka dhacay waa maalinta xada taariikhdana waa 16ka bisha January sanadka 2022ka waa maalinta 16aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 349 cisho hadii Allaah awood la raali ka noqdo dhacdooyinka maanta kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta kale sanadkii 2009kii ciidamada Itoobiya ayaa iskaga baxay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose maanta kale sanadkii 2013kii Al-Shabaab ayaa sheegay inay dileen sarkaal Faransiis ah oo muddo sanado afduub ahaan u haysteen maanta kale sanadkii 1920kii madaxdii ururkii dawladaha midoobay ayaa kulankooda ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska maanta kale sanadkii 1904kii Adolf Hitler hoggaamiyihii Jarmalka ayaa joojiyay duulaan uu ku ahaa wadamada Yurub qaar kood cimilada oo aad u xumeyd darteed maanta kale sanadkii 1942 ciidamada Japan ayaa qabsaday dalka Burma maanta kale sanadkii 1956 dalka Masar ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay jamhuuriyad Islaamiya ugu dambeeyna dhageystayaal maanta kale sanadkii 1970kii Cornel Muammar al-Qaddafi ayaa qabsaday talada dalka Libya u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena